runtii aad iyo aad maanta waa runtii waa farxad aad baan ugu faraxsanahay inuu sharcigan sidii loogu talagalay ku gudbay waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in muhaayada shaqaalaha Soomaaliyeed wixii yacni doorka uu ku lahaa sharcigan oo howlgabka ah inuu ka qaato wax badanna uu aayo muhaayada shaqaalaha Soomaaliyeed oo runtii baahi weyn u qabay sharcigan howlgabka ilaaltirka بسم الله الرحمن الرحيم ومسنتين شرعيغا وحوها شرعيغا أو القبكة إلى التركة ومدوين كارلن سو سعودون كسو شقينين هدان نهي قديغا ورمارين تأذيقا بلشادا هي أغل كسارة رونتي وإن مدى إلا سا بلوين هاي نسدح بلود كدوات رونتي إلى سبتمبر كسو بلابتا marka aan ka soo shaqeynaynay markii ay wasaaradda soo gudbisay kadibna uu ugu wareejiyay gudoomiyaha aqalka sare marxaladooyin badan soo maray akhriska koobaad ayuu marka hore soo maray oo maalintii ugu horeysay baan dhaho oo wasaaradda markay joogtay mar maalintii labaad waan ka soo shaqeynay wuxuu ahaa akhriskii labaad halkaasoo su'aalo yacni ay ka yimaadeen yacni wax ku darid iyo maaragtay oo lagu darayo sharcigii aan ka soo shaqeynay tii aan qaadanay talooyinkii ay soo jeediyeen senatarada halkaasaa marka aadan aan ku soo darnay aan ku noqonay maaragtay wixii buuxintiisii sharciga aan ka soo buuxinay maanta marka oo yacni waxaan soo gudbinay akhrintii saddexaad halkaasoo maaragtay runtii iyadoo dheelitiran oo dhammaystiran sharciga howlgabka aan ku soo gudbinay waxaana runtii uu ku gudbay aqlabeed aada u ballaaran ayaa yacni senatarada sharafta badan ee aqalka sare ay ku gudbiyeen waxaan ugu mahadcelinayaa oo mahadgaar rabaa inuu usoo jeediyo iyo Amani Bogaadinba aqalka sare gudoonkiisa iyo senatarada sharafta leh sida yacni wadaninimada leh sida yacni damqashada leh ay u gudbiyeen sharcigan maanta ay ugu gudbiyeen weliba aqlabiyadda ballaaran taasoo ka tarjumayso baahida weyn ee loo qabo sharcigan yacni howlgabka ilaaltirka bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ay u qabaan ayay ka tarjumaysaa saasoo kale waxaan rabaa inaan Mahadi Bogaadin aan usoo jeediyo guddiga horumarinta adeegga bulshada oo aad aan ugu soo wada shaqeynay runtii sharciga saddexda bilood oo dadaal weyn ay muujiyeen dhammaantood xubnaha ka tirsan guddigaas ilaa maanta yacni lagu guuleystay in la gudbiyo saasoo kale waxaan rabaa inaan Mahad iyo Bogaadin aan u gudbiyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada wasiirkooda wasiir dowladooda iyo la taliyaashooda howlwadeenadoodaba sida hagar la'aanta ay sharcigan ugu shaqeeyeen inuu maaragtay guuleysto ama gudbo waa runtii ayagu waxaan rabaa inaan Mahad iyo ugu gudbiyo runtii aad iyo aad maanta waa runtii waa farxad aad baan ugu faraxsanahay inuu sharcigan sidii loogu talagalay ku gudbay waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow in muhaayada shaqaalaha Soomaaliyeed wixii yacni doorka uu ku lahaa sharcigan oo howlgabka ah inuu ka qaato wax badanna uu aayo muhaayada shaqaalaha Soomaaliyeed oo runtii baahi weyn u qabay sharcigan howlgabka ilaaltirka xubnaha guddiga arrimaha senatarada waxay guddiga arrimaha bulshada sheegeen in wixii ayaga istalooyina soo jeediyaan aadan ku soo dirin sharciyada taas dhalishaas maxaa ka jawaabaysaa maayo sideedaba qofka talada hadduu soo jeediyo waxaa guddiga u bannaan la tashi oo sharci yaqaanada qaybta shuruucda aqalka ina lala tashado la iskalama boodi karo annaga maiska yacni waa inaan la tashanaa la tashiga aan la samaynay ayaa loo arkay shuruucda qaarkeed yacni talooyinka qaarkood in yacni aysan yacni waafaqsanayn markaas qodobada meesha ku yaallay oo weliba lahayd in wax lagu daro intii kale lagu darayna runtii aad iyo aad waa lagu guuleystay oo sharciyaqaanada taladooda aad iyo aad aan u qaadanay taasan aad ugu shaqeynaynay talada oo sharciyaqaanada oo aqalka sare aada umahadsantiin Wafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHAL, FSC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi waxaa ku isticmaali kartaa
gudaha dalka iyo dafaha dunida. Wafi app kala soo deg App Store ka Apple Store ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurmo joogta.